assalaamu calaykum daawad yaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Gra TV. qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Ethiopia oo si weyn kaga carootay soo dhoweyn aanu ceedo oo kale horey loo arag waa ay dowladda Masar aqalka madaxtooyada ee magaalada Qaahira ugu sameysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo u darsatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Jeneraal Xuud oo ku goodiyay inuu awood ciidan xilka kaga tuuri doono madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawo Xuseen kana hor yimid mowqifka maamulka Hirshabeelle ee ku wajahan gobolka Hiiraan isagoo ku dhawaaqay kacdoon cusub. xukuumadda Soomaaliland oo qorsheynaysa inay weerar ku qaado mucaaradka kadib marka ay ka warheshay inay samaysteen maleeshiyaad hubaysan si ay amnigooda u ilaaliyaan, iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo kala hadlay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya sidii loo kordhin lahaa taageerada ay qaramada midoobay siiso Soomaaliya. qodobada iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan wararka Gra TV oo diyaar garoobay ayagoo dhammaystiran. isoo noqon haboon daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Gra TV oo dhammaystiran. fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. aan ku bilaabo sida hordhaca warkeen aan idin kugu sheegayba, dowladda Masar ayaa soo dhoweyn heerkeedu u sarreeyo oo argagax gelisay Ethiopia oo uu khilaafiyo loolan dhinaca militariga ah kala dhexeeyo argagax gelisay u samaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Masar ayaa soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameeyey isaga iyo wafdigiisa qasriga madaxtooyada dalka Masar ee magaalada Qaahira. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qaabilay dhiggiisa dalka Masar mudane Cabdul Fataax Al Sisi oo si diiran ugu soo dhoweeyey dhismaha madaxtooyada Masar ee magaalada Qaahira. labada madaxweyne ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Masar, gaar ahaan kuwa ka howlgala madaxtooyada oo loo diyaariyey soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Qaahira. intaa kadib labada madaxweyne ayaa gudagalay wadahadalladooda ku aadan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar. sida ay shaacisay Filo Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa dalka Masar Cabdul Fataax Al Sisi kala hadli doona sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee labada waddan ee Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeya, gaar ahaan qodobada iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee labada dal, la dagaalanka argagixisada, iyo dib u soo celinta doorka ay dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada Soomaaliya, maadaama ay jiraan boqolaal arday Soomaaliyeed ah oo wax ku barta gudaha waddanka Masar, si taa loo dardargeliyana ay Soomaaliya doonayso in iskaashiga labada waddan kor loo qaado. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Masar wuxuu sidoo kale kulan la qaadan doonaa madaxa ururka jaamacadda carabta mudane Axmed Abulqayd, iyagoo ka arrinsanaya qorshayaasha heer carbeed ee midnimada iyo wax wada qabsiga dalalka ku midaysan jaamacadda carabta oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa wadaaga xiriir qoto dheer oo soo jireen ah, kuna salaysan iskaashi dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo wax wada qabsi ha yeeshee wuxuu xumaa xiriirka labada dal shantii sane ee lasoo dhaafay oo uu Soomaaliya hogaamiye ka ahaa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo xilka ka degay islamarkaana looga guuleystay doorashadii dhacday bartamihii bishii May ee sanadkan. booqashada Masar ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah tii toddobaad ee uu dalka dibaddiisa ku tago kadib dhowr booqasho oo uu ku kala bixiyey dalalka Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti iyo Tanzania, iyo tan uu hadda ku joogo Masar ayaa si gaar ah u taabanaysa dalalka gobolka ee dariska la ah Soomaaliya. Ethiopia oo Soomaaliya daris la ah ayaa si gaar ah kaga walwalsan booqashada uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku joogo magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, waxayna si gaar ah Ethiopia u dareentay in Masar ay dan weyn ka leedahay Soomaaliya oo ka dhana Ethiopia. kadib markii ay dowladda Masar si meeqaamkeedu sarreeyo aqalka madaxtooyada ee magaalada Qaahira ugu soo dhaweysay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda Addis Ababa ayaa dareensan in iskaashiga Soomaaliya iyo Masar uu khatar ku yahay danaheeda iyo ujeedooyinka qarsoon ee ay muddo dheer ka lahayd gudaha Soomaaliya. Ethiopia oo daris la ah Soomaaliya ayaa aaminsanayd in
ay si gaara ugu lug lahaato arinta Soomaaliya oo ay ka ilaaliso kulug lahaanshiyaha dawladda Masar oo iyaduna doonaysa inay saldhig military ka furato gudaha Soomaaliya. Danta ugu weyn ee Masar ka leedahay Soomaaliya ayaa ah inay hesho goob ay ka sameysato saldhig military oo ay degaan ciidamadeedu, taasi oo mustaqbalka dhow qatar ku ah Ethiopia oo Masar uu kala dhexeeyo muranka biyaxireenka wabiga Nile. Waxay dareemaysaa Ethiopia inay si weyn uga shalaynayso ka degitaankii kursiga iyo guuldarradii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo si weyn xiriir ula lahaa xukuumadda Addis Ababa. Farmaajo oo 5 sano ee xafiiska joogay wuxuu go'doomiyay siyaasadda Masar ee ku wajahan Soomaaliya isagoo irdaha ka xirtay xukuumadda Qaahira oo ka diiday dhowr codsi oo ay u soo gudbisay sida in la hagaajiyo xiriirka labada dal, in Masar Soomaaliya gudaheeda laga siiyo saldhig military, iyo in xitaa uu Farmaajo isaga oo qancinaya Ethiopia uu diiday gargaar ay Masar u soo diri lahayd Soomaaliya. Hase yeeshee, Xasan Sheikh Maxamuud oo halkudhig ka dhigtay Soomaalihi heshiisa dunidana heshiis la ah ayaa doonaya inuu isku wado dhammaan danaha dalalka gobolka, isaga oo hadda ka shaqeynaya sidii ay Soomaaliya xiriir iyo cilaaqaad dhammaystiran ula yeelan lahayd dhammaan dalalka caalamka oo aanay u jiri lahayn waddan ay si gaara u colaadiso Soomaaliya iyada oo qancinaysa dal kale. Wuxuu doonayaa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud inuu meesha ka saaro siyaasaddii madaxweyne Farmaajo ee ku dhisnayd inay Soomaaliya xiriir la lahaato oo keliya Ethiopia iyo Qatar si ay u qanciso danaha labadaasi waddana ay la colowdo dalalka ay ishayaan oo ay ugu horreeyeen Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masar. Hase yeeshee, Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sitaa ka duwan doonaya in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka dariska la ah kuwa gobolka iyo dhammaan dalalka caalamka, isla markaana danta Soomaaliya ay ahaato mid ku salaysan danaha shacabka Soomaaliyeed ee aysan noqon kuwa dalal kale lagu qancinayo. Xukuumadda Addis Ababa ayaa hadda dareemaysaa inay si weyn kaga shalaynayso diidmo ay dhowaan kala hortimid booqasho uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ku tagi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Intii uu ku guda jiray Xasan Sheikh Maxamuud safarkiisii dalka Djibouti, ayuu isku dayay inuu dalka xiga ee uu booqanayo ee waddamada Geeska Afrika uu ka dhigo waddanka Ethiopia oo Soomaaliya la leh xuduud dheer, isla markaana ay dana badan wadaagaan si uu ugala hadlo wada shaqaynta xukuumaddiisa iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Hase yeeshee, dowladda Ethiopia ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed ayaa ka cudur daaratay safarka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu ku imaan lahaa Addis Ababa, iyagoo sheegay in jadwalka shaqe ee ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo soo dhoweyn lahaa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu buuxo, balse Xasan Sheikh ayaa markii uu ka soo guriyay noqday Djibouti, safarna uu ku tagay dalka Tanzania oo uu isagana uga qayb galay kulan muhiim ah. Waxa uu u baqoolay oo uu ku xejiyay waddanka Masar halka oo uu booqasho ku joogo. Marka laga soo tago qodobada ay shaacisay fila Soomaaliya ee looga wada hadlayo kulanka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdul Fattaax Al-Sisi, waxaa jira dhowr danood oo ay labada dhinac kale leeyihiin. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in Masar ay qayb ka qaadato xoojinta sirdoonka Soomaaliya, isla markaasina ay taageerto hay'adaha amniga oo ay si weyn ugu lug lahaato kobcinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, maadaama ay safarka qayb ka yihiin wasiirka gaashaandhigga sihayaha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa sidoo kale safarka ku heliya madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, waxaana la dareemayaa baaxadda uu leeyahay safarka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo inuu ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in Masar ay kaalin weyn ka qaadato kobcinta hay-adaha amniga Soomaaliya sida ciidamada militariga iyo kuwa sirdoonka. Dhinaceeda Masar waxay doonaysaa in Soomaaliya ay ka furato saldhig military oo ay ka leedahay laba ujeedo: in ay ku wiiqdo danaha Turkiga ee gudaha Soomaaliya, maadaama uu Turkigu hadda yahay dalka ugu weyn ee Soomaaliya ku leh saldhigga military, isla markaasina tababara oo gacanta ku haya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya intooda badan, maadaama uu Turkigu xoojiyay tababarka qalabaynta iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan sanadihii la soo dhaafay. Ujeedka labaad ee Masar ay ka leedahay Soomaaliya saldhigga militarina uga furanayso waa mid ku wajahan xiisadda iyo loolanka biyaxireenka wabiga Nile ee kala dhexeeya dowladda Ethiopia.
labada wadan ee Itoobiya iyo Masar oo sii kala fagaanaya kuna kala tagay wadahadallo dhowr ah oo ay yeesheen ayaa hadda u muuqda doonaya in ay iska go'doomiyaan dhinaca xiriirka wadamada gobolka oo ay ku lug lahaadaan. Masar waxay damacsan tahay in saldhigeeda military ee Soomaaliya uu mustaqbalka noqdo mid argagax geliya Itoobiya, inkastoo Itoobiya lafteeda ay ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya oo ay qayb ka tahay wadamada wax ka ilaalinaya amniga Soomaaliya ee ka qayb gala hawlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay wadaan dalalka Afrika. Haddana Masar uma tagaysa Soomaaliya inay la dagaalanto Al-Shabaab, balse waxay u geynaysaa ciidankeeda in ay ka hortagaan danaha Itoobiya ee gobolka mustaqbalka dhow haddii loo baahdana ay ka soo weerar tagaan dhinaca Soomaaliya, taa oo sida la aaminsan yahay Soomaaliya dhexda u gelin karta khatar weyn oo ay ka dhaxli karto dagaalka Masar iyo Itoobiya. Hase yeeshee, Xasan Sheikh Maxamuud ayaa looga in sida uu aqbali doono dalabaadkan ka imaanaya dhinaca Masar, inkastoo la sheegay in Jabuuti ay qayb ka tahay qalqaalada lagu hayo dowladda federaalk ee ah inay ogolaato saldhig military oo ay xukuumadda Qaahira ka furato Muqdisho. General Abukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle, balse xilligii ay sii dhacaysay dowladdii madaxweyne Farmaajo la keenay Muqdisho islamarkaana qaatay nabad ayaa ku dhawaaqay kacdoon cusub. General Xuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in marnaba uusan isbedelin mowqifkiisii hore ee kacdoonka, kaasi oo uga soo horjeeday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. General Xuud wuxuu sheegay in aan xoog lagu haysan karin Hiiraan, isla markaana ay maamul cusub u sameynayaan, isaga oo xusay inuusan aqoonsanayn maamulka Hirshabeelle uu hoggaaminayo madaxweyne Cali Guudlaawe ee fadhigiisu yahay magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xuud wuxuu sheegay in markii uu yimid Muqdisho in la bilaabay dadaallo lagu doonayo in awood loogu qabsado gobolka Hiiraan, lana kala dhantaalo quwadda midaysan ee reer Hiiraan oo khatar gelinaysay madaxweyne Cali Guudlaawe, isla markaana awood lagu geeyay madaxweynaha Hirshabeelle magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo intii uu Cali Guudlaawe joogay ay ka dhaceen weeraro ay Al-Shabaab ku qaadeen oo uu dhiig ku daatay. Haddana wuxuu sheegay General Xuud, inkastoo la isku dayay in wax walba hoos loo dhigo oo la cabsi geliyo dadka reer Hiiraan inaan sidaa lagu hor istaagi karin kacdoonkooda oo ay dib u bilaabi doonaan howlgalkii ka dhanka ahaa maamulka Hirshabeelle, oo uu generaalku sheegay inaysan aqoonsanayn wax maamul oo la yidhaahdo Hirshabeelle uusan ka shaqayn karinna gobolka Hiiraan. Wuxuu kale oo General Xuud sheegay in uu dib ugu laabanayo gobolka Hiiraan, isla markaana uu hoggaamin doono jabhadda kacdoonka gobolka Hiiraan ee kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle uu hoggaaminayo Cali Guudlaawe, maadaama uu sheegay in maamulku yahay mid cadaalad darro ku dhisan oo kursigii madaxweynaha iyo caasimadiiba la isugu daray Shabeellaha dhexe. Sidoo kale wuxuu sheegay in xalka xiisadda taagan uu ka imaan karo wax ay raalli ka yihiin reer Hiiraan, isagoo xusay in reer Hiiraan ay isku duuban yihiin kadib musiibooyinkii ka dhacay Baladweyne. Wuxuu sheegay in reer Hiiraan xaqoodii uu ku maqan yahay Jawhar, taasi oo uu la jeeday in la bedelay habkii saami qaybsiga maamulka Hirshabeelle intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama kolkii hore lagu heshiiyey in madaxweynuhu uu ka yimaado gobolka Hiiraan, caasimaduna ay ahaato Shabeellaha Dhexe, balse hadda labaduba ay jiraan dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka soo jeedo Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle madaxweyne ka ah, caasimadiina ay tahay magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jawhar. General Xuud ayaa waxa uu beeniyay in soo laba kacleynta kacdoonka uu hoggaaminayo uu lid ku yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, maadaama xilligii Farmaajo uu hoos u dhacay ololaha jabhadeynta generaalka isaga oo Muqdisho yimid lana heshiiyey dowladdii hore ee uu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maamulkiisa uu culays ballaaran haysto ayuu hadda mar kale waagu ku baryay, maadaama General Xuud oo uu filayay inuu siyaasadda ka nastay isla markaana uu joojiyey kacdoonkii ka dhanka ahaa maamulka Hirshabeelle, uu hadda warbaahinta hor yimid isaga oo generaalku ku goodiyey inaanu marnaba yeeli doonin dulmiga lagu hayo dadka uu ka soo jeeda ee reer Hiiraan, oo uusan aqbalayn in Cali Guudlaawe uu ku sii fadhiyo kursiga ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle ee madaxweynaha. Siyaasiyiinta ugu mugga iyo miisaanka culus ee gobolkaasi ka soo jeeda kana tirsan dowladda federaalk ayaan arrintan weli ka hadlin, waxaana muuqata in soo laba kacleynta General Xuud ay halis ku tahay qorshaha dowladda federaalk ee ku wajahan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
lama soo oga sida ay dowladda xasan sheekh maxamuud ka yeeli doonto warka ka soo yeeray general xuud kusimaha madaxweynaha soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya ambassador james iswan kulanka ayaa waxa ay mas-uuliyiintu uga wada hadleen weeraradii ugu dambeeyay al-shabaab ay ka geysteen qaybo ka mid a gobollada dhexdhexaadka uu gobolka bakool la wadaago dowlad deegaanka soomaalida sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay soo hadal qaadeen sidii loo dardargelin lahaa taageerada ay siinayso qaramada midoobay golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyadoo lasii ambaqaadayo kulamo horay ay u yeesheen danjire james swan iyo gudoomiye sheekh aadan madoobe gudoomiyaha iyo danjiraha ayaa waxa ay ahmiyad gaara siiyeen arrimaha gurmadka abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa si weyn ayaa kulanka loogu soo qaaday saamaynta bini'aadanimo ee ka dhalatay weerar ay al-shabaab ka geysteen deegaanada yeed iyo caato ee gobolka bakool iyo kuwii ka dhacay gudaha dowlad deegaanka soomaalida oo dad badani ay ku barakaceen ergeyga gaarka ah ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya danjire james swan ayaa kaga mahad celiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe dadaalada uu wado ee ku aadan horumarinta hannaanka shaqo ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya iyo isku dheelitirka awoodaha dowladnimada isagoo sheegay in golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya uu lafdhabar u yahay shaqada dowladnimo loona baahan yahay in horay loo sii wado hannaanka ay hadda u shaqeeyaan wuxuu kaloo sheegay in gudoomiyuhu ay xasiloonida soomaaliya ku xiran tahay wada shaqayn dhammaystiran oo dhex marta golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya iyo xukuumadda si looga baaqsado khilaaf iyo iskudhac ka dhex yimaada labada hay-adood dhinaciisa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan howlaha ay iminka hayaan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sidoo kalena ay kaga mahad celinayaan qaramada midoobay taageerada iyo garab istaagga ay mar waliba siiso soomaaliya ugu dambeyna xukuumadda somalilan ayaa qorsheynaysaa inay beegsato xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka ee ucid iyo wadani kadib marka ay soo baxeen in mucaaradku ay samaysteen ciidamo maleeshiyaad ah oo ka ilaaliya ciidanka xukuumadda somalilan iyadoo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan ciro uu sheegay in aadda ah in xisbiyadu ay haystaan ciidamo maleeshiyaad ah looga gol leeyahay in lagu bannaysto laguna weeraro mucaaradka isla markaasina ay xukuumadda somalilan doonayso warkaasi inay ku bannaysato dhiigga mucaaradka ayay durba xukuumadda somalilan bilowday dadaallo ka dhana mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada mucaaradka xukuumadda somalilan ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada hargeysa ku daadisay ciidamo booliis oo wata gaadiidka dagaalka kuwaasi oo dhammaan la geeyey wadooyinka soo gala magaalada hargeysa iyo kuwa ka baxa ciidamada ayaa meelaha qaar u diidaya inay gaadiidka iyo dadweynuhu isticmaalaan waxaana sababaha lagu sheegay in xukuumaddu ay ka baqdin qabto in xisbiyada mucaaradku ay dhigaan bannaanbaxyo ay uga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan ciro ayaa ku eedeeyey madaxweynaha somalilan inuu doonayo muddo kororsi wuxuuna si cad u sheegay in haddii la gaaro 13-ka bisha nofembar oo aysan ka dhicin somalilan doorasho inaanu jiri doonin wax madaxweyne la yidhaahdo oo somalilan ka shaqeeya oo ay siman yihiin isaga iyo muuse biixi mucaaradkuna ay qaadi doonaan wixii tallaabo ah oo markaa la gudboon khilaafka u dhexeeya xukuumadda somalilan iyo xisbiyada mucaaradka ayaa lagu guuldaraystay in la damiyo waxaana meesha ka baxay wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen waxgaradka iyo culimada somalilan iyo golaha guurtida wadahadallada oo la doonayay in labada dhinac ay heshiis ku gaaraan rajo badanna laga qabay ayaa mar qura burburay waxaana guddiga dhexdhexaadinta oo ay ku jireen gudoomiyaasha golaha guurtida iyo wakiiladu ay eeda dusha ka saareen xukuumadda madaxweyne biixi oo ay sheegeen inay diiday inay u qoor dhiibato guddiga dhexdhexaadinta oo mucaaradku ay ku kalsoonaayeen isla markaana ay u qoor dhiibteen iyaga oo ku wargeliyey in wixii go'aana oo ay soo gaaraan ay ku kalsoon yihiin kadib burburka hadallada waxaa jirta cabsi weyn oo gudaha somalilan laga qabo in mucaaradku ay dib u soo kiciyaan taageerayaashooda dibadbaxyana ay dhigaan iyadoo horay dibadbixi koowaad ee ay dhigeen mucaaradku ay ka dhasheen rabshado laguna xirxiray dad badan waxaana la filayay in labada dhinac ay xal ka gaari doonaan xiisadda ka taagan xilliga doorashada madaxtooyada somalilan
waxaa sidoo kale weli la dhammaystirin guddiga doorashooyinka Soomaaliland oo horay isku wada casilay xubnihii dib loo soo magacaabayna ay qayb ka mid a golaha wakiiladu diideen. Mucaaradku waxay damacsan yihiin inay dhigaan dibadbaxyo ka dhana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halka xukuumaddu ay doonayso inay awood ciidan ku hor istaagto dibadbaxyada mucaaradka. Cabsida ay labada dhinac kala qabaan ayaa iminka ah in xukuumaddu ay dareemayso walwal ah inay mucaaradku samaysanayaan ciidamo u abaabulan habbeeleed oo difaaca mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada mucaaradka ee Ucid iyo Wadani, gaar ahaan labada musharax ee xisbiyada Wadani iyo Ucid Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe, halka ay mucaaradkuna ka baqdin qabaan ciidanka dowladdu inay soo weeraraan xarumaha xisbiyada oo ay beegsadaan mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee Ucid iyo Wadani. Lama ogase halka uu xaalku ku dambayn doono iyo sidaa ay u kala badbaadi doonaan labada dhinac oo dhan walba uu diyaargarow xooggan ku jiro. waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaa TV.